maantu waxaa bilowday sanadka cusub ee hijriga 1443 hijriya, waana sanad cusub oo u dhashay ummadda Islaamka meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Shaki kuma jiro in ummad kasta ay leedahay taariikh ay ku faanto oo muhiim u ah nolosheeda, ilbaxnimo iyo horumarkeeda gaarka ah. Muslimiinta adduunka waxaa leenahay taariikh aad u qiimo badan oo ay mudan tahay in laga hadlo. Maanta oo ay tahay maalin Isniin ah, waxaa bulshada muslimiinta u curtay sanad cusub oo ah sanadka 1443 hijriya. Haddaba maxaa ka naqaanaa halkay ka soo bilaabmatay taariikhda hijriga oo muslimiinta ay tirsadaan? Taariikhda hijriga waxaa laga bilaabay hijriyada nabiga naxariisi nabadgelyo korkiisa aatee uu ku hijrooday magaalada Maka una hijrooday magaalada Madiina oo ahayd 22-kii Rabiicul Awal oo waafaqsaneed 24-kii Sebtembar 622 miilaadiga. Saxaabiyadii nabiga radiyallahu canhu waxay isku raaceen in taariikhda laga bilaabo maalintii hijriyada oo ahayd maalintii ugu muhiimadda badneed ummadda muslimiinta ah, waayo waa maalintii ugu horreysay ee la aasaasay dowladda Islaamku uu leeyahay, ee ugu horreysay waa maalintii Islaamku galay qatartii ugu baaxadda weyneed oo gaaladii Maka ay ka hor istaageen godkii uu Nabi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee uu ku dhuumanayay, islamarkaana ay isku dayeen inay dilaan. Iyadoo ay jirto riyo kale in laga bilaabo taariikhda Islaamka dhalashadii nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ama markii lasoo saaray ee rasuulka laga dhigay amaba markii uu geeriyooday, waxaa go'aanka la gaadhay xilligii uu xukunka Islaamka hayay Cumar binu Qadaab radiyallahu canhu sanadkii 16-aad ama 17-aad ee hijriga. Culumta taariikhduna waxay isku yara khilaafsan yihiin halka labada taariikh ee hijriga iyo miilaadigu maxay isdheer yihiin. Waxay isdheer yihiin labada taariikhood, waa 11 cisho oo wareeg ah dayax uu ku wareego dhulka 12 jeer, waa 304 maalin. Taariikhda miilaadiga, dhulka waxa uu qoraxda ku wareegaa hal mar 356 maalin. Sidaa darteed labada taariikhood midna waxay xiriir la leedahay dayaxa, halka tan kalena ay xiriir la leedahay qoraxda. Maanta oo kale, dowladaha Islaamka ayaa si gaara u soo dhaweeya, iyadoona maanta dunida muslimka si weyn la isugu hambalyeynayo sanada cusub oo u bilaabmatay muslimiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha hay'adaha dowladda ka howlgala u dabaal dega sanadka muslimka awgii. Ugu dambeyn, ummad kasta oo dunidaana ku jirta waxay ku faantaa taariikhda ay leedahay oo ay bumbuunaysaa kuna shaqaysaa. Waxaase isweydiin leh xilliga aan baraarugi doonno waa goorma qiimaha taariikhdeennu ay leedahay. Mustafa Maxamuud Xasan, Mustafa Faransa, Royal TV, caasimadda Muqdisho.